kulantii aboonid ilhaantii badda wadayaal meel kasta joogta ku soo dhawaada warkii dunida oo idin ka imanaya xarunta guud ee telefishinka ee yaal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaar idinla socodsiinaya haddii Allaah uu idin idmaan iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastiga. Qodobada daawadeed wararkan idin haynay kuwada ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay tacsiin loo sameeyey suldaan qaabuuskii hore ee waddanka Cumaan, isagoo sidoo kalena la kulmay suldaanka cusub ee waddankaasi. Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbul xaakimka talada Soomaaliland haya ee kulmiya ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Biixi inaanu doonaynin inuu kala diro guddida doorashooyinka isla markaana aanu waayin, buu yidhi sharciyadii uu guddidaasi uu ku kala diri lahaa. Wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa ugu baaqay madaxweyne Biixi inuu kala saaro guddoomiyenimada xisbiga kulmiyihii hoggaanka talada waddanka. Mudanayaasha aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay xeerka saxaafadda ee dalkaasi oo ay hore ugu soo gudbisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda waddanka Itoobiya ayaa ku baaqay madaxweyne Trump inuu haddii uu dacwad uu ka qabo bilada nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ee dhowaan la guddoonsiiyey uu gudbiyo guddidii bixinaysay kadib markuu madaxweyne Trump uu sheegay inuu ahaa shaqsigii isagu mudnaa in la guddoonsiiyo. Madaxweynaha waddanka Kenyana maanta waxa uu isku shaandhay inuu ku sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada, isagoo kuwo kalena isku beddel ku sameeyey. Daawadeyaal, kuwaas waxay qaar ka mid a qodobada wararkan idin haynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.